kan waxaan nahay ummad isyashan oo walaala ah oo iswaxtiya oo isu adeega oo dunya diirkeeda. Waxaanu sheegaynaa in ilmisida ay nuu qiimaynay 18 May ay nuu qiimayn doono horumarka danteenna, degmadeenna, gobolkeenna oo aragtimada reer ayan jeclay. Anagu ballantii aan galay haddaan nahay wakaaladda horumarinta waddooyinka, anigu runtii maanta matalaya madaxdaada ayaa wasiirkaygii wasiir xasan wasiirka maxkamadda hoos imaadnay. Ballantii aad baan iyada u hadbanbayanaya wadahan gobolka Sareen iyo degmooyinkii Sareen. Xafladda 18 May waxaan idiin sheegaynaa dhammaan reer Carigaabo gobolka Sareenow waddadii Carigaabo waxay maraysaa ceel weyn xale waa daawanaysee inta loo socdana waa loogtigii maanta inta lagu tago ceel weyn iyo intii hore loogu tagi jiray dad maqan iyo kuwa joogaba dabacooda ku hadlaya tuwooyinka fogfog iyo meelaha kale aad u fogfog dadkaa Soomaalilayna oo jira dabacooda roo ku hadlaya oo la garanayo kadib markay dhammaatay munaasabadda xuska 18 May ayaana waxaa mikrofoonka la dhacmaray dadka shacabka ee iyagu ka soo qayb galay maalinta xuskan qaran ee 18 May oo aanu weydiinay dareenkooda ku wajahan xuska maalinta qaranimada 18 May. Maalinta qaranimada Soomaaliland ayaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan salaamayaa ciidanka qaranka Soomaaliland. Waxaan leeyahay jir oo jooga cimrigiinu ha raago. Marka alxamdulilah, waxaan leeyahay bulshada Soomaaliland bari iyo galbeed halkay ku sugan yihiin adduun weynaha oo dhan inta ku sugan. Waxaan leeyahay hambal iyo ciid wanaagsan. Shucuurteeda lama qiyaasi karo. Waa maalin dareenka uu kacsan yahay. Shucuurteeda lama iska koobi karo. Shucuurteedu kacsan tahay. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweyne ku xigeenka golaha baarlamaanka.